asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta sharafta ixtiraamka karaamada iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa waqhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ah ee daryeelka caafimaadka nolosha muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa walaal wala ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeenna ayaa qoraal dhinaca jimeilka uu inaga soo diray waxa uu inugula wadaagay inuu muddo badan la noolaa ama uu la saaxiibay aafada aadka u foosha xun ee runtii in badan aynu ka dignay xaaraanta ee dhaqanka iyo asluubta wanaagsan iyo markaa sharafta iyo qiyamka toosanna kasoo horjeeda inuu ku dhacay wuxuu yidhi muddo dheer oo dhowr iyo toban sanaa ayaan arrinta ku dhex jiray buu yii waxaa aada u laciifay buu yidhi guud ahaan awoodaydii gaar ahaan waxaan isku arkay buu yidhi dhammaan <muchas> calaamado badanaad sheegteen oo runtii laga dhexlo indhaxanuun timaha <muchas> oo iga daatay dhabarko y xanuuna wahsi iyo inaan inta badan ahaado qof caajisan oo fagarkaygii iyo maskaxdaydii iyo firin fircoonidaydii iyo shaqadaydii inaan waayay walaalkan waxa uu sheegay dhibaatooyinkaa waxaa igaga sii daran buyi islamarkaana aan doonayaa inaad iga jawaabtaan qoraalkana aan u soo qorayaa wuxuu yidhi ficilkaas <muchos> xilli kastooan sameeyo oo aan is idhaahdo jooji muddo ka bacdi bay igu soo noqotaa buuyidhi taa qaabkaan u joojinayo tala ayaan idinka baahanay buu yidhi aada labaad ee kale uuna soo weydiiyey walaalkani waxa weeye wuxuu yidhi waxaan iska dareemaa oo runtii awoodayda baabacda aan u malaynayaa <muchos> inay igu sababayaan rungurigo aad iyo xanuuno ama qaybta dhuunta cunaha iyo qaybta ilaa inta hawomareenka ilaa feedhaha ayaa aad i xanuuna buu yidhi waxaanan aad iskaga shakisanahay buu yidhi awooddayduna way dhuubnaatay oo qof caataa ayaa noqday buu yidhi inay soo weeraro xanuunada inta badan dhinaca feedhaha ku dhaca oo markaa sidaa aan maliid ku ahaado o aan dhulyaal ku ahaado arrintaas ayaan doonayaa buu yidhi inaad iga soo jawaabtaan oo wixii talaa iyo wixii tusaalaaba aad iga soo siisaan aad buu mahadsan yahay walaalkaa sharafta badan sida uu inoola wadaagay laakiin ficilka uu ku dhacay waa ficil runtii aad looga murugoodo oo aada looga tilaanyoodo oo runtii aynu bulshadeenna xilli kasta uga digayno arrintari arrin uguba ma aha arrin cusubna maaha waa wax inta badan ay u badan yihiin dadki aan diinta lahayn ee aan dhaqanka wanaagsan lahayn ee aan akhlaaqadda suban ee wanaagsan ee aan ku sifoobin walaalkeen haddaynu taladiisa aad ugu soo dhowaanno marka koowaad marka uu joojiyo haddana uu ku soo noqonayo waxaa laga yaabaa markaa mas masxalado kale inuu joojiyo maslaxado kale inuu joojiyo oo ay ka mid yihiin caafimaadkiisa marka u arka caafimaadkiisu qaabka u baaba-ay awooddiisu qaabka ay u tamar yaraatay muuqaalkiisu qaabka uu isku bedelay caajiska iyo daalka iyo damarlaanta waxaa laga yaabaa inuu joojiyo inuu xilliyada qaar is idhaahdo ma laga yaabaa inaad ubadyeelan weydo e haddaad guursato inaad tafiir yowbad ka hadhi waayaan waxaa laga yaabaa inuu isiraahdo waxyaabaha noocaasa haddaad guri iyogleeshaa qof dumar aad isguursataan ma laga yaabaa inaad marka aad ahaato in nimadaadi ay wax ka dhinmaan marka astaamahaasiyo calaamadaha aad u joojinayso ama maslaxadaha noocaas aad u joojinayso inay soo noqoto ayay suuragelnimadeedu badantay ama bosibilitiga inay kugu soo laabato ficilkaas ayuu badanya waayo umaad joojin tallaabadaaad maraysaa go'aankaagu waxa uu ku baysgaraysan yahay go'aan interastigaaga shakhsiyadeeda ama dantaada nafeed baad ka fekertay markaas laakiin haddii go'aankaagu uu bays u yahay isla markaana maslaxaddiisa koowaadba uu yahay qodobkaaga inaad cadhada ilaahay aad ka badbaato oo dar ilaahay aada u joojiso oo cabsida ilaahay aad u joojiso oo alla ka cabsi uu kugu jiro oo aad ka qoomamaysa markaad joojiso ilaaha ynaaad la gasho wacad iyo ballan adag oo markaaad ballanta aad ku joojiso cimrigaasiday kugu soo noqotaa wayarta taasi waxay muujinaysaa imaan fiicani inuu kugu jiro waxay muujinaysaa qof soo laabtay inaad tahay illa waxa ugu weyn caafimaadka qofkay baabiinaysa waxa ka weyn dembiga ay tahay oo runtii aada u ballaahan abaqofka waxa ku socda laba dab buu saaran yahay dabkii dembigana waa saaran yahay caafimaadkiisina dabbu saaran yahay marka hadaad dabka caafimaadkaad istirado bakti dabkan kale ayaa ka xoog weyn oo ka saamayn badan araa wad mara oaacabsi u joojisaa kadib w suruudaa dambe d ihcaafimadaga tua fikrga turata maskaxaad u tuata dafiirta tuata xaasaaga reerkaga damb mutqba tua ra aad kaga guulaysan kartaa qaab abkaad u joojin karto wariiqooyin badan inaad ismashquuliso inaad kubadayo eegtas hayd fara badan ciyaarto ayaa muhiima qaabka markaas xanuunadan aad ka shakisan tahay ama runtii aad iskaga baqaysa inay kugu dhacaan ama ay kugu habsadaan waddada aad u maraysaa waa kuwan haddii inta badan hun gurigu ku xanuunayo ama cunuhu ku xanuunayo ama qaybtaa dhuunta ee afka ilaa qaybtaa laabta ay ku xanuunayso waad iskaga shakisanta in xanuuno kale ay kugu yimaadaan waxaad isticmaali doontaa malabka saafiga ayaa u wanaagsan respiratoriga iyo neefmareenka waxaanu leeyahay anti occident waana nutritios oo uu nafaqaysanya oo jidkina awood buu u soo celinayaa waxaad samayn kartaa inta tumato toonta biyaheeda inta ka tuujiso isla markaa filfisha aad iyadana in yar ka dunto inaad biyaha doonta iyo filfishu qofku isku darsado markaas adin yaroo maraba ku darto taasina waxay samaysaa inay cunaha ay aad u nadiifiso hunguriga ay nadiifiso dhakhaatiirta heerbalistiska ay aad bay ugu soo bandhigaan biyaha doonta iyo filfisha dadku inay isku qastaan dabeetna ay ku luqluqdaan ama markaas ay biyo fiican iskaga daraan oo markaa biyaha doonta qofku wuu liqi karaa laakiin waa inaanay badnaanin oo midu qofka waxyeelaysa aanay ahayn filfisha cuntadaa lagu darsadaa shaahaad ku darsan kartaa biyodiirabaad ku darsan kartaa siyaabo kala duwan baad u isticmaali kartaa malabka saafiga ahina awoodda jidhkana waa u fiican yahay faytamiino fiicanina waa ku jiraan waxyaabo kala duwanna waa ka samaysan yahay oo awoodda jidhka aad u soo celinaya oo jidhku aad ugu baahan yahay dhuuntuna waa kuu safoobaysaa caafimaad fiicanna waad qaadanaysaa tamar iya awoodna waad helaysaa waa marka aad toojiso muddo ka bacdi aad markaa jidhkaaga i soo celisaa ayaad malabka isticmaali kartaa laakiin biyaha toonta iyo filfisha marka aad toojiso ee go'aanka adag aad ka qaadataba horaadka isticmaalaysa si marka aad u saafi karayso qaybta cunaha hunguriga iyo sowrtowtka iyo haddaaad markaa caabuq aad ka baqaysa qaybtaasa iyo qaybta hawomareenka waad isticmaali kartaa laakiin malabku waa inu saafi ahaadaa malabkaana ugu awood badan uguna tayo badan wax kala duwan buu ka samaysan ama wax loo yaqaano different cambownis buu ka samaysan yahay iyo elementiyada markaas ku jira fytaminada iyo macdanaha ku jirae mineraaliska ayaa fara badan intaas ayaanu ku soo uruurinaynaa waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega waxaa fikir iyo afaalka qabtaana noo soo sheega si aynu bulshadeena ula wadaagno fi amaaniilah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu